ألا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولعليك أشرفت قيمة هي قايها له أمد الصوماليين ملك العالم كتكتان ورالك مسكين كالة أو كسوغان دل كاسم مصر الحمد لله رب العالمين ولا ليال أن إثيوبيان كي ولا كي مصبيحي لب آد أوهن بيوجستن مقالة هرجيسة أن مدة الصومالية دي مركة الحمد لله رب العالمين مركة ولا كي مصبيحي جبتي ويجستي ولا ليال وهي جوك آد أوين إثيوبيان كيس كالمي سنة هي أن الحمد لله الحمد لله رب العالمين أن أم آمينة أن وقو سلامي أن أرانو آد بلا إيب بلاوغي وحي بلاوغي وچيني أنا ما قانا كان بيج عصب وياسغي نواي إيب بلاوغي هاي شياطين بايلا دغالي سمركا أن ولا شيء دمانتين با مركا أدل كليان كوتشي دا هدا een marka bal faafi bal hadii la kuid maayo cid kale ma arko lakin insha allah bayjkii kale insha allah wuu soo furmayaa insha allahu tacaala markaan maraykanku noqdo warbixin badanna insha allahu tacaala waa idinla wadaagi doonaa dalka masar ayaan hadda kusugnahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin daawooyin alxamdulilahi waa qaatay isdaaweyn waa ku jiraa madaxa oo dhan baa ihorhoray dhiig iyo balaayo iyo xataa lafa ina dilaaceen baan aaminsanahay marka walaalayaal insha allahu tacaala ilaahay baa loo dacwoodaa loona sheegtaa wax badan ayaynu sheekaysan doonaa dalkeenna inaga ilaahayna siiyey dadaal badan bayna u geli doonaa insha allahu tabaaraka watacaala dalkeenna hooyo shacabka walaalo weye koonfur iyo waqooyi shanta soomaaliyaba allah ku jeclaada walaashay mucaamira adiga keliya ayaa u jeeda fadlan sheergare hadii ilaahay ku idmahay thank you so much ilaahay khayra ku siiyo marka walaashay jazaak allah khayr yani aad baan xaqiiqdii u dilmay dhaawac un baa igaaray ilaahay baana leeyahay insha allahu tacaala dhici karto aanay waqtina u dhiman karo dhaawacaas jugtaas ama bilo ama sanad ama ka yar ama ka badan laakiin soomaalida waxay tiraahdaa mas madaxa laga dilaa amxarada iyo musabiixi madaxay aad iiga dileen dhabarka iyo qoraha waa dad loo tababaray in qofka isagoo nool la dilo laakiin ilaahay baa weyn walaalayaal marka bayj aan leeyahay baa isaguna jira walaalayaal marka bayjkiina isaguna laftigiisiibu u haysan yahay dowlado imaaraadkan soo maray aa lay bloogay jabuuti waada weydeen oo iyadan laygu xiray hargeysaan udhaanyani larabi layga dhoofiyo ethoobiya ummadda soomaaliyeeday cadowga iska kiciya inaga haddaan dhintane insha allahu shahiid baan ahay insha allah dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda anoo dembi ka gelin oo difaacaya ayaa laygu dilay haddaan leeyahay oo ku celcelinaya dalka laga xaaqo gumaysiga bad iyo biri iyo cirba la difaaco soomaali waa isjeceshahay aniga i weydii taas anaa soo ogaaday koonfur iyo waqooyi way soo ooyahayaan shanta soomaaliya way soo ooyahayaan jabuuti in la xorayo weeyaan faransiiska urahayo qurmuun laga xorayo soomaali fadhiga ay ka kacdo oo ka gudubto huhaadatan iyo habar jini iyo habar dugaag iyo habar bale iyo habar digaag iyo habar waxaro iyo habar lo iyo habar geel iyo habar ari iyo habar shimbiro iyo habar insi iyo habar jini baa isceyrsanaya war waxaa laga gudbo yani maalaayacniga nin caawo gacanta wax ku haya shanta soomaaliya ma jiro kenya ethiopia yani
جيبوتي او ولاالهينا او ايغونا مارت عدو نو كالكالينا هيا او نو ما قعما قبطي لقدنا كو الله ان كستو فرانسيس تلك او هايس لاركس المدعوين او فرانسيس كو الله يمركو سند كان سبان و سنه سبو يها ما كو خطبين هيا سومالي عمر قال لدونا هيا ستاس او كلا فرانسيس لا كو الله ني افجيني افجان الا غوميستو او اي نوقتو ميل انجليزكا اي فرانسيسكا اي ايو سو خاغايا بخان caruurahoodana maarta ay ku cayaasiyaan adil ay ku idmahayo maraakiibtooda dagaalkan ay xeebaha ay geystaan kalluunkoodana ay dhacaan boobaan iyo khayraadkooda marka ummadda soomaaliyeed ay fadhiga ka kaca aqoonyahanka gaar ahaan dhalinyarada waxgaradka siyaasiyiinta culimada diinka marka waxyaalo badan insha allahu tacaala hadda waa tijaabo aan tijaabinay bagekan profile bagekan bejka kalena isagana haddaan soo gelaya markaan ka baxo inaad maqlaysaan iyo in kale lama socdo adduunyadii walaalayaal waa la diiday codkaygii inuu gaaro ciidamo jinni oo gaal iyo muslim bale ayaa iskaalmaysanahaya marka insha allahu tacaala maraykanna waa tagaya insha allahu ilaah idinka soo rajeynaya tobanberi gudahood inaad tago dalka maraykanka insha allahu tacaala marka yani code bay soo dirayaan codkayga marka taleefankayga ku dhacaya marka insha Allah markaan tago taleefankayga dib u isticmaalo insha Allah code ku ay soo dhacayaa wana bejkayga hore uu furmayaa insha Allah taala asaguna insha Allah taala haqa iyo runta iyo cadaaladana lama dabooli karo mana aamusayna insha Allah taala dib kasto isoo gaareyna cidii geersi insha Allah taala wala xisaabtami doona shacabkuna laakiin hala dareemo inay is jecel yihiin shacabka Hargeysa shacabka ugu qiimaha badan Soomaali ana soo arkay weydiiya horeyna waa uu aqaanay laakiin beenta la idin akhrinayo oo waxaan jirin ruux Soomaaliland la yiraahdo ma jirto wallahi billahi tallahi wax Soomaaliland la yiraahdo ma jirto waa been shacabku Soomaali aaminsan yihiin waana ku gaajoodeen silic iyo saxariin Ethiopia haysta meesha tan Ethiopian Airways maraakiibta Ethiopia kalluumaysatada Ethiopia xoogsatada Ethiopia ganacsatada Ethiopia Chad iyo daroogooyin iyo bakti iyo baran dhowreysoo kasar laga qaado yaa la soo geliya afartaas tuuge marka ma xukunka amxaarada haysta oo xoogga amxaarada adeegsanaysa shacabka bur iyo dil iyo dhac iyo boob iyo xarig iyo kufsi labada markay la gaaro doornimo Chad baa loo fariisiyaa dadko dhan waa la marqaamiyaa daroogooyin baa la siiyaa Ethiopia khamro iyo xashiish ka soo gelisa waa la ogyahay qof kasta oo dilay gudmay marka wax la haya ma jirto dilay gudmay waa waa been iyo been fakatay iyo idaacadda ingiriiska oo faafa bombonisa landi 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 wax laan la yiraahdo ma jirto shacabkan waa gaajoodeen sicir barar iyo gaajo iyo faqri iyo shaqo la'aan iyo ganacsi la'aan dekedahoodii iyo dhulkoodii iyo beerahoodii la boobay maleeshiyo fallaaga loo samaystay oo ummada caburnaysa marka insha Allahu ta'ala dulmigaas oo dhana waa ka sheekeyn doonaa laakiin dadka duriyada Sheikh Saxaaq iyo dadka reer Waqooyi dadka maareeyay Hargeysa gaar ahaan iyo Burco iyo dadkaas dad aad u qiimo badan weeyo Soomaali oo xalaal oo Ilaahay baryaar yaabeen oo la Ilaahay gumaysiga naysta naga kicin insha Allahu ta'ala gumaysigaasna waa kacaya insha Allahu ta'ala waa la keenayna haqoosanina wala taynu wala tahzanu wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin saasa ino balan walaalayaal waa tijaabo kan haddana dhinaca kalena bejkayga ayaan soo galiya asagana tijaabinaya oo miskiinka alle oo ku sugan dalka Masar oo isbitaal galay haddii la ay ku idmahayo kadib markii amxaarada Itoobiyaanka Tigreega ay aad ugu dhaawaceen magaalada Hargeysa iyo wuxuushtii Muuse Biixi ee iskaalmaysanayay oo ah amxaaro qurmuun oo haddii la ay ku idmahayo dal iyo dad iyo diin iyo ehelnimo mid aan lahayn oo aan islaamnimadu ku yar tahay xishoodku ku yar yahay marti iyo muwaatin iyo muslim iyo culimo iyo caamo midna aan xurmaynin insha Allahu ta'ala ummada Soomaaliyeeday walaalayaal dulmiga halkaas Hargeysa shacabka miskiinka lagu hayana waa ka hadli doonaa in badan waana xorayn doonaa insha Allahu ta'ala ilaahay haddu ku idmayo anuguna dhaawac xun baa igaaray walaalayaal dhaawacayana ilaahay baan u sheegtay xaqiiqdii in jabeen baan aaminsanahay ama dilaaceen sababtoo xunqa aad u fara badan ayaa had iyo jeer iga imaanaysa anigoo dawaqsan anigo energy iyo lumay dhabarka qoraa xiriyaha meel kasta xasbi allah wa ni'mal wakiil hadda waa wixii ay mareen asxaabtii rasuulkeenni ay mareen shuhadadii nabiyaalku ay mareen jirdil iyo dhaawac iyo cayrsi iyo tarxiil waidi yamkuru bika alladina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk ay ku tarxiilayaan
النبي الله يلوط بقى نمكي حارك فقنا يسا محارضة حارك فقنا يسا وخمرضة يدراقة يا انت دراويستو وش غي سام حارضة هرقيسة يا حمر يا مهل والبا يا صوماليا اوران يا كسماي يا كذا يا باي بقول يا جواري يا القدود يا مارت المانغو بلاد صوماليا يا لوي بوليس قرونكا اخرجوا آل لوط من قريتكم رير لوط كعيرية مقالدين انهم مناس يتظاهرون ايجي بحار فقنا يا سيلين دتك النظافة اسبدها يا او النظافة يعني اسكدي هاي واحنا نظافة عيرية هدي لا يقد معانك هدي الله يترحي لي دا قوم لوط بان نبي لوط ترحي لي مسبحيه هدي يا محارة أوري صداد مارتي يترحيشين أنا إلى هين إمنع إن أمدي السنة إمنع إن شاء الله تعالى ولا ليال دلك مصر بانت الحمد لله سناي أن وأنا كبح الدورة إن شاء الله ودوان أن الحمد لله أن حتى تولي يربان استوالك كقلي وآد أفق وميلاها ان هدي لا يكد ما هي مقاله ايان قلي مركه الهي بان لا يهي حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا يحيق المكر السيء الا باهله ان شاء الله ظلمي مسبحيه واذا محارضه اي اديك ستي كل بالي مشيت ان شاء الله تعالى اذينا كل اقوى ايسا ان شاء الله تعالى يا انت كل مدى محارضه كل شقيستا الى هدنا هذا كتبت كينن وكبر يسفتاهورن ينجس النمو يا دقن حمدي لوي قاني ام حركه الكالك يا حسوق قدتكي كعام بحي لوي قاني اد كو دقمي سيد اد حسوق بان نواد جيست موسو مدن او كوغتا اي جعما غرا ديق با كداي تاسو كلا روايات يا قصر باد كقاداي ان ان اوفر سراي خطبها الى اي مالنتي ادي دشي ادي ام حاره يا قصر يا كبر يا نجس نمو يا عبد الرايات كقاداي ميل اد كو توبد كانتينا ما اي جرتو لكن إن شاء الله تعالى موسو وأسرة إيماننا وأنا حساب تبعنا شعب كهرقي سنة إن شاء الله تعالى إن شاء الله لا سمع ولا طاع مقل يهو جان سنة يكو جان سمع يعني موسو مجرته انت تكفر يا قال نمضى يهو جميسي ام حاركة يهو عرب قرمونو خنيس اتبضي بر بك قد يسيد ان امدنا جميسي يسيد اما دعي دون تموسو تاك بشارس ان شاء الله تعالى ان عياري وقلين دنب والعاقبة للمتقين انت ساكو شو ان شاء الله واسلا هادا سوق لي بالبيج كده سيرا ولا ليال ان وتشابنا يا ان شاء الله تعالى وان كسو قلها هيو بيج كي قرن قلها فضلا ان شاء الله تعالى واسلا عبد الرحمن عبد الله حاجة دبع سر الله يكتصار اسلا هادا تشابنا يا برينو شقينا هيو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا شيء ومؤميرة وها قبر آد وقيمة بدن وكترتا جزاك الله خيرا وبارك الله فيك إلهي هكو شرف ولا ليال إن حقيق دي إن وأنا قرصنا هي داو عيجا يدبك هي إلى هذا نوع قرصنا هي لكن ولا ليال داو عاد وين إلهي باوينه با إجاري ولا ليال أن قص وكبن دون إن شاء الله إن أود أن تنوع يدعي كرتو وإذا مريض توفه ويشفين إلهي باو حبسكية جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا شيء أم أميرة آد بعد السلام انتهي أدقى ولا ليال خلاو آد بعد إن شاء الله